أحمد ضيالكي مانتا هلكي شيء قصة سعودي سيد تزويني إن نروح لنا نشوي جينينا وحاول نقضي ميت ضيالك هلكي شيء قصة سعودي وحاول ها مانتا ميت خرار وبره لو قلت يو يدو مارت عيدا كديان كسومالي ذا لأركي يجو مركز قلنا فربضن يجيك ضيالك قصة قلقل قبل كبير وآه قبل كهذا أو ضيالك قصة سعودي سيد كل وفود كل دوان أو ضيالك كم ذا هو مسؤولين تسي كم ذا يلا شوي جينا قبل كرير كم ذي هاي بس هذا وصل إلى ديان كم ذحينها دي إنك يصير كله كان كل بقريه ديان كسومالي ذا صار كله وحاء إندهر أذبينها ديان كسومالي ذا بجهان ما أنت الأول هيا إندها وطيال قصص هذا قبل كفير حالات تقول ديان كسويلي وعكرت هاي صار كله تذبينها قبل ما يكاد يروي الله شيء إن كف جدان عمر كسي إثنين قبلها ديان كمل كف قوم جوجل على حير إنه حنا شيء إن رص نطبق أساسه يسوع المدافع هو وين رسول الله صلى الله عليه وسلم قليان تدوينا يا أنا مركز نوشة إن دجال كهذا أم وقنا يمد خرار ومركز قوبة لود عالم يهين قوم مركز لودوان كريم يسوع كله بجواش نوشة إن دجال كأم وضميت مركز مركز دمسو كلنا يا يسوع كله عيدا كدجال سومنت انت لا هذا شو حيشجعين إن لبي تون حبيسة أو مركزية روش فقطن نا هلق ورط قارشيجيا إن ضد هذا فقط بدل مركزية ماشي كل إنتين ولا هذا دنا هلق يعني إذا كسيدوين مارت مركزية دكوا جاري وكانوا كوار صوت هذا دجال ماشي على صواب نا دولت حيشجعين يعني قولوا لك على صواب بيد إلى هذا وحوار وقصب حي مجلل بلديان waxay sheegayaan in maanta dagaalku waa mid weyn isla markaana ay guul weyn ka gaareen waxa sidoo kale axmed oo sheegayaan in dagaalka uu hadda guul yeeyay gabo isla markaana wajiga kubad waxay sheegayaan in barse hadda dagaalku yahay mid weyn socda sida ay sheegayaan saraakiisha ciidanka xogaarka deegaanka Soomaaliya waan gartay in qasaaraha guud intu gaarsiisan yahay bal dhageystayaasha u sharax dagaalka sida warbaahinta qaar dawladda markaasii dadsi hoose oo la hadleen ay waxay sheegeen in markaasii boqolaal ciidan ay dileen inkastoo warar qaar ay sheegeen oo dad goob joogay ay sheegeen in dadka badan markaasii 250 qof oo dhanka Al-Shabaab ah ay geeriyeen halka sidoo kale dad markaasii goob joogay ay sheegeen ciidanka sidoo kale ay boolis qayb ka mid ah arkeen markaasii iyagoo mid ah marka qasaaraha laakiin waxa la sheegay inuu ku badan yahay markaasii kooxda weerarka soo qaaday dagaalkan waa meel runti geeri go'an ah oo buuraley ah oo maarta aad u adag tahay in maarta rasmi ah markaasii oo dhameystiran laga helo balse dadka markaasii dhaawac loo soo qaaday ciidanka haddana qoto booliska deegaanka iyo sidoo kale dad shacab ah oo loo keenay way jireen ay noo sheegay dad aan la hadalnay balse dagaalka waxa uu noqday mid si weyn runti maanta oo dad wanaagsan shalay oo ka kululaa waxa sidoo kale la sheegayaa in dad boqolaal ah oo markaasii aag kaas tuulooyinka xataa ka dhaw ay ka sii fogaanayaan oo markaasii goobo hor la sii aadayaan marka laakiin hadda waxay sheegayaan ciidanka xogaanka deegaanka Soomaalida mas'uuliyadooda in xaaladda ay soo hagaagayso isla markaana maalmaha ama saacadaha soo socda ay yiraahdeen waa soo doogeyn doonaa sidoo kale dadka sawiradooda waxa laga arkay qaar ka mid ah odayaal iyo sidoo kale dadka daada dhex ku jiro sawirada markaasii la soo bandhigay waxa baraha bulshada markaasii ku soo bandhigeen ciidanka xogaa xafiiskooda ee weliba gaar ahaan magaalada Jinjuku ku yaalo dad markaasii 12 ruux tirahaan ah isla markaana ay markaasii gawaari lagu siday markaas sharaxaad dadweynaha ka siinaa sawir ka siinaa sida sawirku eka waxay ahayd dadkaasi gaari ambulance ayaa markii hore ugu soo qaaday sida sawirada ka muuqatay waxaana markii dambe la fariisiyay geed hoostiisa oo markaasi iyadoo la arkay in markaas tiradooda markii gudahan laga arkayna ahayd 12 marka waxay kula sheegeen in dad kalena ay gudub jiraan isla markaana ay doonayaan in daqadaha soo socda ay qabtaan waan gartay halka dagaalka sida tooska ah ugu soconayo waa halkay goobta dagaalka uu ka socdo waa goob u dhow deegaanka Xeelkar deegaan liiraado oo markaas sidoo kale u dhow deegaan liiraado Hulul waa deegaan isku xeeran oo runtii inta badan halboolo ah gobolka Qeer sidoo kale waxa ay ka dhow yihiin xuduuda Aato ama yeed aagaas uu isku xeeran marka aagaas ayaa hadda dagaal ka socda dhulka hadda ay ku jiraan waxa la leeyahay waa dhulka u dhow Hulul markaasi buuraley ah oo geer go'an ah wada ka baxdo xagga kale oo baxdana aysan jirin balse meel laga kala kaliya leedahay marka
ilaa iyo saacadaha soo socdaana wixii dhageystayaasheena kasoo qorono wala socosiinayna balse dagaalku wuxuu muuqdaa mid weli aan istaagin sidoo kale ciidanka axmed haddii aan kugu daro waxaay soo bandhigeen hub fara badan oo markaasi laga furtay al-shabaab markaasi iyaga oo markaasi soo bandhigay hubkii iyo dadkii la qabtayba u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena